foolka faol waa barnaamij toddobaadla ah toddobaadkana waxa ku saabsan yahy nabada oo la yidhaahdo waa nin har niman hayna haybsho nin haystaana hilmaamo waa hobaal in la wada gadheregsan yahay nabaddu waxay tahay iyo waxay xambaarsan tahay maxaa yeeley nabad la-aantu waa dhibaato horumarkan oo aadanuhuna meel ma gaaro waxaa la yidhaahdaa nabadda xoog laguma hayn karo waxaana nabada lagu gaaraa isfaham iyo wada noolaansha bulsho nabadoo laga hadlaa keliya kuma filla ee waa in la aaminsan yahay in la aaminsan yahay kuma filla ee waa in loo howlgalo xoog xoolo iyo wakti la geliyaa waxaana la yidhaahdaa aada nabad geshida ha lagaa nabad galo nabadu maaha maqnaanshaha colaadda iyo shiddada ee waa suurtagalka dhigidda awood lagu hanan karo nabadana lagu xakamayn karo wixii lid ku ah war la hela aba talo la hela nabada waxaa halisgeliya war la-aanta iyo war xumo tashiilka <tipas> <tipas> waxaana <tipas> la yidhahdaa sixu wuxuu sheegay sixir ka daran marka aad ka warqabto wax hareerahaaga ka dhacaya baad sal iyo baar salka udhigi kartaa nolasha oo aad kalsooni nabadeed aada qabi kartaa walwel la-aana ku maamulan kartaa danahaaga waxaana la yidhahdaa nabad baa naas na luuga leh nabadla-aanta waxa u sabababaa la yidhaahdaa waa maskaxda aadanaha oo maxbuus u noqota nacayb iyo xumo waxaana lagaga bixi kara runta oo laysu sheego waxaa la yidhahdaa runtu qaran ayay xoraysaa soomaalida malaha waxay la xoroobi laadahay oo dhibaatada iyo duulaanka uga bixi laadahay oo isu afgara laadahay run bayna isu sheegin waayo marka nabada la raadinayo waa muhiim in fariimaha xalka lagu raadinaya noqdaan nabad iyo run run biyo kama dhibcaanah inay noqoto waxaa la yidhaahdaa reer nabada baa naq lageeya waxaana dhaqanka soomaalida ku jira mararka qaarkood goobad naq leh oo daaqsi leh oo baad leh in dad iyo dunyaba ay ka hajiraan oo cagdhigi waaya nabad la-aan darteed marka lakala qaloodo oo la kala qowqabo waa run oo keliya waxaa laysugu aamini karaa oo laysugu dumi karaa bulshada oo lagaga dhigi karaa gacal iyo xigaala dib isugu soo noqda runisu sheegay aada is aaminteene wadatashada aad iskaashateen waa xisasiiya aad is jeclaateen waa xigmad soomaaliyeed waxaana la yidhaahda waaalwalaalo isnaceeb waa xoola yaraystaan waana xabaalobataan frankin rosvelt ayaa waxaa laga soo xigtay inuu yidhi dadka maxabuus waxay u yihiin dadku maxaabiis uma aha qadarka hase yeeshee waxay maxaabiis u yihiin maskaxdooda oo keliya waayo waxay rabaan inay noqdaan bay doortaan dhab ahaan ma aha qadarka waxa waxay inoo go-aamiye hase yeeshee waa sidaan nolosha ka dhigano dembiilanimaduna waxay tahay waxaad daad ku geysto waran kugu soo noqon doona lama tuuro baa layidhaahdaa nabadda oo la diidaa waa waran aad tuurtay oo kugu soo laaban doona waayo nabadda qofna kama maarmo haddii aad ismoosiso inaadan u baahnayna ugu dambeynta gundahaga imaan baahideedu أنا ذو حسوسية الله قبل هذا الصومالية أو يسوق <applause> عنا أما يسوق توخي تي هو راوحي ترى أباي دول دلعيبو كبا تي كلا سو بدو واحد ترى أباي ماشي شو دول كبا كم دلعه ومركرو عندي عنا كده برنامج كفول كفول تضع هذا كوحة مرتين نوع خليف أشكال ديني خليف وعشان الله سر وعيد ما يدلك الصومالية كتير سنة وحو جامعة ذها كجب حي دلك الصومالية جامعة دي أمضى يدلك إتعاد كميدو جوسفيتي وإسرائيل جامعة شهادة جامعة كسوقاتي وقراصي ديت بو waxa weeye nin gabayaya khalif kusoo dhawo barnaamiska foolka fo waa mahadsantahay tera khalif wa maxay macnaha dhabta uu xambaarsan yahay ereyga nabad ereyga nabad la yidhaaho markii lasoo koobo wuxu kuwa wuxuu kubibku soo biyashubanayaa horta abostkiisa ama lidkiisu waa dareen marka wax kasta oo kheyr ah midab kasta halahaadeen macno kastana halahaadeen xoog kastana halahaadeen wax kasto khayra oo bilow aadnigu helo baa nabadu waa ilmihii nabada nabaddaa dhashay wax kasta oo fiican waxaan garanayaa in maalin waagaan jaamacadaha ku jiay y waaana layii afar waxyaaloodba waay tahay r an wayaalood oo bilow aadnigu leeyahay waxa weeyan la yidhi hoyga iyo guriga wuuu cunayoiyo wux uu cuno iyo meelu galo hudiyo wux uu hudo iyo caafimaad iyo tacliin iyo cirdi ama ama mataqaana vale marka mawduucaasaanu ka sheekeynaynay mawduucii markii lasoo galay nin baa wuxuu yihi dadkii waay us qore cunnada daran unaa hor ho unnadahors y aakin ni baa naga leexday wuuuyii umaa horse nabada hors maraala aab w geewaa yaa caaw hadaa wala nlbtmay marka wuuu yii dareen weey wa w nabad la-aantu waa dareen wax kasta oo nabad la-aanta dad keliya ma keena gaajadaa keenta haddaad gaaso ka baqayseen w waa gajo la-aanta nabadba maba haystan yagaan haysan qofkii hadduu gaajaysan yahay nabad ma haysto hadduu jiran yahayna nabad ma haysto hadduu jaahil yahayna nabad ma haysto marka wixi oo dhan waa nabadda ayaa m intaa weye quwaddeedu rabbaa deeqle roobba qabow raaxa nabad baale sayd maxamed cabdullah xasan baa laga hayaa waa maxay xiriirka ka dhexeeya nabadda iyo bulshada marka nabada iyo bulshada sacabka miyo shacabka um a markadhaaxaqiiqdii waxaa weeye in su-aashaasu adagtah maxaa yeelay waxaa ka dhexeeya wax kastaoo khayra oo haddii jirta la helaayo iyo wax kasta oo shar ah oo haddii la waayo la helaayo marka barnaamijkan laguma soo koobi karo lama oran karo ko iyo laba iyo saddex iyo afar lakin globali hadii loo qaato wax kasta oo khayr a bulshadu nabada door ma kuleedaay bulshadu nabadda waxay ku leedahay door ciida ka badan ciidanku nabada ma xajin kara haddaa bulshada nabadda taageer maya waxaa la yihi arintaas iyada ayaa iyadana wax laga qoroo waxaa la yihi nabada yaa xajin kara yay magan u tahay nabadu marka waxaa la yihi nabaddu waxay magan u tahay cidda u baahan cidda u baahan or tee noqotay bulshadiibay noqotay marka haddayna marku bulshadu na baahideedii ana ayna cover garayn oo ayna xaiainay marka hore garato wa haa garashana kuma filla inay uhowlgasho wa haye bulshadu marka bulshada yaa garansiinaya waaa garansiinhaya waa garansiinhaya dowladda oo laamaheeda badan yihiin oo wadiyeeda iyo iyiyo iyo diinta oo wacdigeeda ka bixinaysa iyo saqaafadda oo qoraalada iyo bugaagta nabada ka sheekeynaya iyo iyo waxaa barahaya waxaa nabad la-aantu tahay indhahoodayba ku arkahayaan waxay nabadu tahayna indhahood ku arkayaan waxaa halkaas ku jira mahmahy la yiaaho dadka fariidka ah o dadka fiicana waxay ka tamil qaataan wixii ku dhacay asaagood dadka caadiga o ficanna waxay ka taamila qaataan w iyaakudhaa ud o shlan wixii ku dhacayna wax kama dhigt wax kama bartaan wixii dadka ko ku dhacayn wax kama bartaan weligood waa dulma yihiin wa ta xukuumadda iyo nabadda ama dowladda iyo nabadda maxaa xiliid oo ka dhexeeya waxaan ka dhaxeeya wuxuu yirhi sheeg maladaada laakiin ha turjumin maladayda aniga maladayda iyo sidaan waxaan qadarkaygu dhan yahay waxaan soo qaadanayaa mahmayihii liilan oo ahayd ninkii qarnigii sagaaliyo tobnaad hortiisii ka dhaliyey ki dalka midooda soviyet waxaa la yihi maxaad dowladda shaqadeedu tahay shaqadeeda koowaad baa layihi maxay tahay wuxuu waa nabada

ka shaqeys waayahay maxaa marka lagu tilmaami karaa waxyaabaha nabada halista geliya ama khatarta geliya ama nabadd umad nabad ufadhido nabadii caanad ufadhida burburiyo nabaddeeda oo isku dira waxa weeye qodobka ugu horreya waxaan isleeyahay waa war la-aanta iyo jaahilnimada oo qofkii meel fog wax ka fiirin mahayo caadifad yar oo ama cuno ah ama jaga ah ama qabiil ah ama wax jini oo aan waxbatarahayn b yu aaminaya qodob ka labaadna waxaa wey kibir iyo barwaaqada oo waata layihi barwaaqo abaar kama b kamab kama buran la-a marka labadaas qodob ba uwey war la-aan iyo kibir waxa la yihi melbiale o burkuna udho badi goobiybciidkubawaa ma laisku helayaan nabad iyo kibir alla ilaah waa waxaa ila tahay aan u malaynaya adna inay kula tahay maya wa yahay ma jirtaa meel haddii nooluhu joogo uu ka maarma nabadda kuwa nabadda nabadgelyada xumeeyase maxay iyagu maaratay iyaga ruuxoodu ma ka maarma may waa arinta cajiibka a wey waxa weeye nabadda qofka bilow aadniga aho markii la baaray w wuxu ugu baahan yahy siduu oxiginka ugu baahan yahay oxiginka oxijinka neefta soo baxaysa iyo neefta dhacaysa oo cunaday ka horeysaa oo waay ka horeysaa daawada oo waxay ka horeysaa hurdada maxaa yeelay hadaan iaa inta xabaa adii xabada korkeg ka dhacdo waan dareemaaya laakiin cunada intaa saaka wax cuno oo caawa maanta katanaado oo caawa katanaado berina waa katanaan karaa marka waxa weye marnaba marnaba lagama maarmo nabadda saasay tahay ha su-aashaadi aan u imaada ninkii odaga ahaa oo isagu wax dhigahayay kama maarmo oo haddii nintuugu rabo inuu guri jabsado wuxuu ilaahay ka baryahayaa ilaahay inuu badbaadiyo intuu gurigaas jabsadayhadulmaayo

bulshada oo xaqiiqda loo sheega wixii jira w looga sheego waxtar ma leedahay nabadda iyo xallinta khilaafaadka ha waxaad dadka soomaaliyeed ku mahmaahaa hagag geedka la yihaaha hagag dadku waa garanaya waan marenaya waa inkiraad aan intii wax ku yeea ku iraaha waxba anigu kuma yeelin ordagad w ta intii aan ku orhan laa walaalow raalli ahow waxbaan kaa baashay waa ka xumaha intaas waxay dejinaysaa culeys weyn marka waxay yidhaahaan hagag geedka la yiaaho saddex aalo leeyah wuxuu leeyahay holan uurka kaa guba iyo haddeeraa iyo hiirtaanya dambe hirtaanya dambe hlan urka kaa guba iyo hirtaanya dambe iyo haddeeraan lagu heshiin marka waatan aad sheega walaalkaa gacantiis hala jirto canuufta adii ku dhacdo

waxaa lagula dardaarmi jiray ciidamada in guryaha aan la gelin dadka meesa cidda laqabsaday guraoodanagel hadii lagalana wax la fiirfiirin o dhacyada la dga indhaha lala raacin hadaba biya cabaallama reebanaadman yahay marka maxaa laga fahmi karaa dardaarankaas ciidanka la siiyey duulaanka oo lagu hawlgeliyey markuu bulshada u qabsada utago bulada oolaa haysato oolaha ay leedahay iyo cilmiga ay leedahay iyo dhulka aan leedahay waxaan ahayn oo kale oo ay leedahay baa jira waa waxyaalaa afka qaaa lagu yi aaimarka waxa weye reerka dadka soomaaliyeed waa kaldan yihiin ma oran kare dib ha u fiirsadeen waxaan qabiilka ay ku sheegahayaan oo haddaa haystaa qabiil maaha qabiilku abbuu lahaan jira sharaf buu lahaan jiray wuxu lahaan jiray soryu wuxuu lahaan jiray nimbixin wuxuu lahaan jiray wax uu quursado waxay ahaayeen wax aad iyo aad u dhisan buu ahaa qabiilku marka waxa weeye in guryaha la galo oo la biliilkeysto oo gabdhaha reerka laga gooyo oo haddii ilaahay ku qadarayo caanaha ilmaha xunka haabka ahaa la fuuqsado oo had iskuma quurin reerkaas waa dili jiray ninka abaanduulaha ah ninka saa meeshuu ku dili jire w tay dhaqanka soomaalida marka laga hadlayo nabadda ma xeriyaa samafalka mise wuxuu u samaysan yahay nacayb aargudasho canaad sida dhaqanka qabaligaah mararka qaarkood ka muuqata maya waxay soomaalida kubaanbahdaa nin be nin deeqsiyo ni nin bakaylo ma wada bixin la-a wa taay nin hadinin cadawuhuna ma wada asxaan laa wiyo nin bahasha la yihaaho nin nacasuhuna ma wada aqli laa markii lagu jiro goobta adag markii lagu jiro oo xaaladda xuntahay waxay ka fiicanta waa dadku inuu asxaan falo waxay ka fiican tahay kun jeeroo barwaaqa lagu jiro inuu asxaan falo qaymihiisaa lagu arkahayaa ofiqofnimihiisaalaqaymaynayaa wuaawaa lagu tashanayaa dadka isku soo dhaweynaysaa waa waxaan la heli karin wata qof kastao soomaaliyeed wuqof kastao soomaaliyed wuxuu ku hadaaqaya sidii lagu heli lahaa nabad misena weli si buuxda loo xasilin waa ummadda nabad wada raadinaysa oo wada rabta inay weydaa macquul maah maxaa qaldan soomaalida ka qaldan waaan halkaas xoogaa sheeka a ayaan ya yaan gelinayaa buoq buugaagta aan qoray ku jirolayia waasilkaxa saxma jirinaa markaan qorayey yaan waxaan ka fekeray dadka soomaalida ah waa wada siyaasi gabadha yarta ah waa siyaasi odagu waa siyaasi baadiyaha ka jooga waa siyaasi haddana madaxdoodii iyo iliidkoodii iyo mutacalimiintoodii siyaasad xabadkama oga labadaas xabo see laysku qabadsiin karaa

dowladnimada soomaaliyeed uo burburtay maxay u dhismi weyde dad dadkaasu wixii aan oran lahaa wax quma kama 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 b kama bayrin midooat waay yihaaheen maraykanka burburiyey oo siyaasadku burburiye ciraqna waxay yihaaheen batroolka loo doonanaya iyo islaan nacaybka stratejiyada iyo waxa kale iyo meesha la degaya iyo ha ka maqnaato laakiin waa labada maynka u ah

diblomayaasha watay ee ugu sarila a yihiin wax waxaan markaa ogaaday waxaan marka hkegii noqday soomaaliya ma aha siyaasiyiin mid yary waxna kama ogaa ee waxa weeye war ku nool warkay dhagaysanayaan raadiyo walba wux caawa yarah dhagaysanaya maxaa yeelay siyaasaddu

brmugeda waxaa kamida hataa ninka reerka reeraha colka colka ninka watey hadii la abto laba dilo ababandl laba dilo hadda waayleeyhi hebe baa nina cola wadi guul weyn baa laga dhigahaya w dadka as ufakeri jira aa layaabana waxa wey ninkaas qaymaha dadkaas

bdan aalaaba dadka la qabto haduu soo gaaro odayaasha iyo nimanka madaxdaa iyo ma lai jirin marki guryaha la tagana waaaa jirtay gurigiis inuu kanyahay maant o dhan aa wax ka cayaarya laakin waa nooca birmge ahayn oo mataqaanay s isku soo dhawaan kalo gaara wey laakiin birmg magaceed baa baay gabdhihii baa la wada kufsaday dhaqanka soomaalida maxaa udhexeeya labada er oo ah ilmrigle iyo brmgado waa kala duwan yihiin rlatdnawaa yihiin w waana xiriirna waa leeyihiin brmagado waa dad ama ha la haysto ama yaan lahaysane turi iyo cisa mudan ha sidaas iyadoo udhaqmaysaa halkaas ka baxaysaa ara irigna waxaa weye ninku ama xoog halahaado ama xoola halahaado ama dirac ahaado ama ha boode ninkii markaas la haysto oo aan lahayn awood difaac wa gart wa kaa wa tahay nabada helideeda in la aamino oo wakti lagu bixin m lagu heli karaa maya aaminaad kliya nabad waa aamin wa jecla in he maya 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 wa tahay maxaa marka waxaa weye waxa weye aragti baa jirta wixii qaalaya waay wax walbaba qaymahooda gadmaan wax walbaba qaymahood gadmaa wax kastan qayma leeyiiin hadaada qaymihii ay joogeen dadagaarin oo ku bixin waa staileen hel aad mas haddaan suuqan tago maanta suuqa xoolaha tago xamar waaa rabaa sa irmaan oo caruurta caanaheeda a siisto inaa soo qaato sau shan boqolo dollar buu joogaa qaymihiisu afar boqol baa qaatay sooma gadan kara sii waaa yeelay qaymihii suc joogay baana gaarin marka nabaddu waa aali ooa waxaas kasheekeyna aali in lagu baxsha rabtaa dig in lagu bashaabtn aheo xool aln lagubahabtaa ali aali in lagu bashaabtaa ha ka yaabin nabad baan jeclahay in nabad aguewaacad ahad marki haka haday dadkasomal ina gabdhahana gaaru salaam markaas ka bacdi waa wax caadao aan iska leeya ma garanhayo sidaan u faaniyo haweenka soomaaliyeed w ilaahba og in aana garanhayn maxaa yeelay waxaan garanayaa aqalkan oo kale oo xataa aan xabad kaliya dibadda laakeynin gabar soomaaliyed baa samayn jirtay ninkan maraatn bu keenay o ikeeay o bi bu soo gatay marka waa w nabadana sidaaso ale ahaayee waxay ahaan jireen dad naxariista oo xushood oo baa sadexaas calaam leii marka sadexdasa waa sadexa nabada o ah baha magacs waaa intaas dheer waaa lagu isticmaali jiray nabadaa lagu mislan jiray o waxaa la oran jiray boqolkii ninka markii la baxsho ya waxaa la oran jiray gabadhaanna waa gudobtir ee wiilka walaalki ama adeek ninkjifadiisa lahaa ha guusado waadhalaa markaas laba arimood bay ledaha mar waxa wey wiil bay dhalaysale ama gabar kale reerkywaku y waa laga sabr ninki dhintay maaa yaaly mid kalyiid relacement marna waxa wey ninka kan odaga aho gabadha qaba iyo reerk ada gabd fiican noqoto waa la jecel yahay colaad cidood in loo qaado oo iyado laga nixiyo lama rabo waxaa la oran jiray meeshii xinjiru ku daadato xab baa lagu bururiya waa godob reeb ma aha intaas kaliya caradoo dhan sambalka dalka weeye hadii madaxweyne emay gabar yarbawa u dhiibeysa hadii nin gabyahay oo dalka ka gabyaa leeyahay dalka booyhay gabar baa boohin booso dhulkii laga dhigahayaa arki maysa nha afkii hooya layii iyo dhulkii hooyo marka waxa weye waa un dhex galay mahane dad baa waay abaan intaasoo an iyagoo la rumaysanya dad kala waay qabaan shidoo dhanna meesha ay ka socoto waadhiriya waa gabar ha ha rwaaa laisku waafajinayaa

acat waa lagu yiraah afka ala yani wa waa kadabatuur wey ma ee entralont ragga weyw dagaala wad dhinaca kale marka uleeanasa gabadh reerka waa ka dharata reerihii baa iskusoo dulay mara wariska war iska dhasha a leed aa wadahadao waa a hein marka wadahadal nabada doorkeulemid ka daraa jira ni baayiibaa rageel maxaa ka xeeran hadii neef geel laqaso raq ba ku ragee yiwaay ku taliyaan marka waxa wey dadki diriirhayo wada hadl dagaalki waa socdaa soo ma dadki drirhay dagaalk waa socdaa hadii lasooor fariistay tilaababaa lasoo qaaday laakiin waxaa jira mid ka dara oo kuwa jaqofy intay helaan

afar iyo labaatan meelood oo iglana iyo caawa waxaa ka socda dabaaldeg waxaa loo waxaa loo tubhayaa waxaa loo dabaaldeghayaa dowladda good waa fiicanta laakiin sideed kun oo qof oo soomaaliyaha beledweyne biya ku qaadeen haddii lacagta aynu boorarka ku sabeynayno oo ugu yeerayno fanaaniinta oo raadiyaasha siinayno oo timaha ku jaranayno oo xiniga ku marsanayno oo shirkaas ugu gaweynayno haddaanu soo qaadno oo midda culimadu lasoo taagan taritaay leeyihiin gabdhaha keera dahab iyo iyo lacag oo aanu ku darno xajkii waa aadi doonaayo ilaahay baa waxaydadkiibaa baaba ahayo ka fiican mita xadka aan ku aadayn aan ku darno intaanu quudino o yilino oo dhaydhayno oo soo celino oo guryahoodii udhisno yaan dega odhan lahay marka soomaalidu waa caadifad badan tahay wixii lasoo marayna ma kala jecla laakiin wa waxay ka tahay mahasha la yaa bosatife ba dhinac ka tah cudadba mahayso hadda in dadka hal heshiisiyellya waaba heshiisba ader waaba heiis dhaqanka soo jireenka ee soomaalidu maxaabiista dagaalka ddhaawaca iyo qofka isdheo mxuu maxaa uga xeerahan jire waa ilmiriglad kaaso w wax kalooo uga xeera ma ahaane intii la qabto lama dilo looma dhawaado waxaa la falahaa haddii laqa inti la baanto oo loo aratiro baa dad lagu daraaya layidhah gurigiisi <muchos> la geeye guri la geeyy ganacsatada odayaasha dhaqanka culamaa udiinka saxaafaddu hadday wadajir nabadda u taageeraan maxaa bulshada soomaaliyeed ka dhaxli kartaa haddeed waxaas yaanan booyin <muchos> ahay maqashiini <muchos> wa ma yaa heli karaba intaaso <muchos> hadday ka waxaysato dadka soomaaliyeed nabadu heer sarey noqonaysaa heer sare oo aan la arag oo la maqal <muchos> bay noqonaysaa